بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن داود ميل والبوا جوتيد كسو دو برنامج كفلانقين تسياسة سياسه ديار مع سردونكا حليدون كلا يا داو تامر عدا شو برنامج كوحان كو ايغ دورنا معلومات كي اوغو دنبيي غعان كو دغيستا مغالوين كو واوين او اي عيدمدا دولتا فدرال كي ايتوبيا غعانتي كو دغين 24 كي ساعة اي لا سو دافاي غولدروين كيس دبا جوغا اي غار عيدمدا جبهه تي بي ال اف ديغانداي كو سوغن يهن عيدمدا دولتا فدرال كي ايتوبيا iyo wararkii ugu dambeeyay Ethiopia ayaan ku eegi doonaa falanqaynta iyo wareysiga ku saabsan maxay ka dhigan tahay jabhada TPLF in ay weeyso gacan ku haynta magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Ethiopia qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin xiisadda cusub ee Ruushka iyo Mareykanka iyo diblomaasiyinta Mareykanka oo lagu baaqay degdeg inay kaga baxaan magaalada Moscow iyo wada hadalka dhexmara madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka kuna saabsan arrinta dalka Ukraine ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa ku soo dhawo mar kale maracada show kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita aad baad u mahadsan tahay intaanan Ethiopia arrimaheeda eegin iyo wareysiyada kala duwan waxaan ku hormareynaa xisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxeysa Ruushka iyo Mareykanka ayaa cirkeys ku sii shareertay aad ayayna u qaraaratay maalmoon kadib markii mas'uuliyiin sarsaro ka tirsan labada dowladood ay warbaahinta isu mariyeen hadal kulan iyadoo sidoo kalena la filayay inay kulamo yeeshaan mas'uuliyiin ka tirsan labada dowladood ee Mareykanka iyo Ruushka laakiin hadda xukuumadda Moscow ayaa amar waxay ku soo saartay diblomaasiyinta Mareykanka inay isaga baxaan magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka afayeenadu hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay shaaci ka qaaday in safaaradda Mareykanka ee magaalada Moscow iyo shaqaalahooda looga baahan yahay in ay isaga baxaan gudaha dalkaasi ilaa 13 bisha January guriyahooda inay dib ugu laabtaan ayaa lagu warramayaa in la soo saaray amarkaas oo ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka safiirka dawladda Ruushka ee dalka Mareykanka waxa dhankiisa uu sheegay in 72 diblomaasiyiin u dhashay dalka Ruushka iyo qoyskoodaba ee dalkooda dib ugu soo laabanayaan sidoo hadalka u dhigay in calaamadaha diblomaasiyadeed ee kala rartan labada dawladood ayaa waxay ka dambeysay kadib xiisadda sii kordheysay ee gudaha dalkaasi Ukraine wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladdaasi Ukraine Dmytro Kuleba ayaa dhankiisa waxa uu shaaci ka qaaday in codsi ay u direen wadamada gaashaanboorta NATO gaar ahaan kulankii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda kaasi oo laba maalmood ka dhacay magaalada Latvia waxaana ka dalbanay buu yiri in ay isbahaysigaasi ay taageero u muujiyaan dawladda Ukraine xisadda dalka Ukraine ka taagan ayaa waxa si aad ah u sii buunbuuninaya dawladda Mareykanka waxaana lagu warramayaa in iminka is qabteen dawladda Ruushka Ruushka ayaa marar badan waxaa lagu toomayay inuu qorsheynayo weerar ka dhana magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine iyadoo eedeymaha loo jeediyay dawladda Ruushka gabi ahaanba ay beeninaysay dhinaca kale wada hadal dhanka telefoonka ayaa lagu warramayaa inuu dhexmara madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin macluumaadka waxaa intaasi ku dariyaan inay ka wada hadleen aragtidooda ku aadan xisadda ka taagan gudaha dalka Ukraine Ukraine xisadda adag ayaa ka taagan Ruushka ciidamadii ugu badnaa ayaa gobolka kaga sugan wadamada gaashaanboorta NATO dowladu sayay ka sameeyeen xuduuda Ruushka waxana laga baqayaa in halkaas isku dhac uu ka dhaco badda madow ayaa sidoo kale xisad ay ka taagan tahay Ruushka iyo Turkiga way isku wanaagsan yihiin inkastoo Ruushka si aad u kaga carooday diyaaradaha drone-ka Bayraktar TB2 oo dawladda Ukraine hore looga iibiyay waxyaabaha xasaradahaasi ka soo kordhay macluumaadyadeena kale ayaan kugu la wadaagi doonaa insha Allah 24 saac la soo dhaafay guuldarrooyin isdaba joog ayaa soo gaaray ciidamada jabhada TPLF goobaha ugu badan ee laga qabsadeen waxay ahaayeen deegaanka ka tirsan gobolka Amhaarada dagaalku wuxuu u muuqanayaa waji kale inuu yeelanayo gacan ku dhigista magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanada dhaca waqooyiga dalka Ethiopiana waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka dawladda federaalka Ethiopia guluf colaadeed ay ku qaadeen deegaano dhowr ah diyaaradaha dagaalka ee dawladda Ethiopia ciidamada keedka ku jira oo la soo kiciyay iyo ciidamada oo niyad ahaan la sheegay in uu taageeray Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaan u soo gelisay inay weerar ay ku qaadaan magaalooyin iyo fariisimo dhowr ay ku sugnayeen ciidanka jabhada TPLF magaalada Lalipela oo magaalo qadiimi ah si fududna markii hore ay ku qabsadeen jabhada ayaa hadda gacanta u soo gashay ciidamada amaanka magaalooyin kale oo dhowr oo ka tirsan gobolka Amhaarada ayaa sidoo kale la qabtay tani waxay ka dhigantaa in la go'doominayo jabhada TPLF sidoo kalena gabi ahaanba laga fogaayo wadooyinka soo galaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia si ay ugu dhiiradaan inay magaalada caasimadda ay soo weeraraan hadaba maxay ka dhigantaa guuldarrooyinkii isdaba joog ah ee maalmihii ugu dambeeyay soo gaaray jabhada TPLF maxay sa guulahan kaga dhigantaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia sidoo kale maxay tahay culayska iminka Ethiopia ka soo wajahaya dhanka Suudaan iyo dagaalada xuduuda ka dhacaya muxuu sii yahay qorshaha isdabaaliska ee ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ee dagaalada xuduuda ka dhacaya uu iminka ka sameynayo arrimahaasi arrimo kale oo dhowr ah waxaan ka wareystay ustaad Khalid Muallim oo wax badan ka qora arrimaha Ethiopia wariye hore ahaa sidoo kalena
arrimaha gobolka aad u falanqeeya. Qadka ayuu si toos ah ugu jiraa. Ustaad, marka hore soo dhawow, waxaad nooga warantaa maxay ka dhigan tahay guulihii ugu dambeeyay oo ciidanka federaalka Itoobiya, maxay kaga dhigan tahay ciidanka militariga Itoobiya, maxayse TPLF kaga dhigan tahay? Runtii markii laga hadlayo arrinta Itoobiya, waxay soo bilaabatay Novembertii hore ee sanadkii 2020-kii, xilligaas oo ciidamada militariga Itoobiya ay qabsadeen magaalada Makale oo caasimada Tigreega. Markaasi Tigreega iyo wixii ka harayba waxay galeen buuraha, waxaana la filayay dagaalkii inuu halkaasi ku dhammaan doono. Laakiin rogaal celin ay sameeyeen kadib July magaaladii dib ay u qabsadeen, kabacdina waxay khalkhal geliyeen ama ayba ku dhawaadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in ay ka takhallusaan xukuumadda dhexe ee waddanka ka jirto, islamarkaana ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Wixii xilligaasi ka dambeeyay, waxaad u malaysaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed in uu u tafaxeytay inuu dagaalka isaga hogaamiyo, islamarkaana uu si kama dambaysa ula dagaalo Tigreega iyo dabcan oramada oo isbahaysanayay. Maalmihii ugu dambeysay intii uu furunta tegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaad u malaysaa in ciidamada Itoobiya ay meelo badan soo cushteen. Waxay xaqiijiyeen waddadii isku xiraysay Jabuuti iyo Ethoobiya oo dhinaca afarta ahayd, oo marka hore khalkhal badan uu ka jiray, lagana cabsi qabay in ay qabsadaan Tigreega si ay sahayda oga jaraan magaalada Addis Ababa. Waxaa u malaysaa waddadaas hadda inay ku guuleysteen inay ka fogeeyaan Tigreega, taasoo culays badan ka qaadaysay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale inta waxay gudaha u galeen gobolka Cafarta oo ay magaalooyin badan ka qabsadeen, oo ugu dambeysay magaalada Kafra oo magaalo istraatiiji ah, islamarkaana niyad badan u yeeshay Cafarta. Hadda waxaa u malaysaa in gobolka Amxaarada horey loo sii galay, islamarkaan hadda ay ciidamada federaalka ah ay meelo badan soo cushanayaan. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah in ciidamadii kaydka ah dib loogu yeeray. Sidoo kale inta waxyaabaha guulaha sababi kara waxaa kamid ah in ra-iisul wasaarihii naftigiisa uu noqday cidda hadda hogaaminaysa dagaalka si uu ciidamada niyadooda ugu soo celiyo. Sidoo kale inta ra-iisul wasaaraha xamalaysa inuu challenge kula jiro wadamo badan oo caalamka oo reer galbeedka ugu horeeyaan oo mar walba ku celcelin jiray in Addis Ababa inay dhacdo, laga yaabo bilaabayna wadahadal. Wadahadalkaasoo mararka qaar gaaray heer ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo oo waddanka uu badbaadiyo. Arrintaas waxaa umalaysaa inuu ka dhaga adeegay uuna ka doorbiday inuu dagaalamo. Maalmihii ugu dambeeyeyna guulo isdaba joog ayuu gaarayay. Waxaa jirtay duqayn ay sameynayaan ciidamada cirka Itoobiya oo naftigooda si kama dambaysa dagaalku ugu soo biiray. Duqayntaasoo keentay in ay hakiso horumarka ay sameynayeen ciidamada Tigreega maalmihii lasoo dhaafay. Marka hadda maxay uga dhigan tahay guulahan ciidanka dowladda Itoobiya, maxayse TPLF uga dhigan tahay? Ciidanka Itoobiya waxay kaga dhigan tahay xataa haddii wadahadal la galayo inay galaan wadahadalka ayagoo strong ah, oo maashi marka hore ay taagnaayeen meel daciifa ama weak point ay taagnaayeen, hadda ay strong point taagan yihiin oo wadahadalka ayaga ay garwadeen ka noqonayaan. Maanta waxaan Aljazeera ka akhrinaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dalbaday Tigreega inay isdhiibaan meeshii bil ka hor laga hadlayay in Addis Ababa ay isdhiibto. Waxaa umalaysaa hadda in miisaankii uu dhinaca kale intu u wareegay, taasina waxay keenaysaa in uu xisaabaadkii hore oo Tigreega ay isku dhufsadeen oo ahaa inay magaalada dib u qabsan karaan Addis Ababa ama xukunka ay dib ula soo wareegi karaan, in xisaabaadkii ay wax badan maxaa la yiraahdaa calculationka markii la hore la sameeyey inay wax badan ka khaldamaan. Hadda aniga fikirkayga waxaan isleeyahay Tigreega waxay ku qasbanaan doonaan in ay wadahadal galaan, wixii u go'i karaan ay halkaasi ka qaataan wadahadalkaasi. Waa gartay. Marka la eego Suudaan, dagaal ayaa ka soo cusboonaaday xuduudda gobolka Alfashaqa oo labada dhinac ay wadaagaan. Maxay Abiy Axmed dagaaladaasi kaga dhigan yihiin? Maxayse tahay waxa hadda ku soo beegay cadaadiska intaasi la eg in Itoobiya looga furo dhanka xuduudda? Runtii markii la fiiriyo arrinta Itoobiya way iska wajihi badan tahay. Biyxireenka weyn ee Abiy Axmed mar walba uu ku adkeysanayay in uu dib u kiciyo waxay culays ku haysay wadamada Suudaan iyo Masar oo aad ka warqabto wadan weyn ah markii geopoliticska caalamka laga hadlayo, iyo Bariga Dhexe iyo wadamada Carabtaba iyo gaar ahaan Afrika. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in dagaalka ay qayb ka ahaayeen si toos iyo si aan toos ahaynba oo
dadka tigreega soo hubeen ay ayaga ahaayeen. Waxaa u malaysaa maalmihii la soo dhaafay in uu Abiy Axmed uu culays badan saaray tigreega oo la arkayay in uu rabay inuu ka takhalluso. Waxaa laga yaabaa, inkastoo hadda war rasmi uusan jirin, in Suudaan ay rabtay inay culays kale ku furto. Waxay qabsadeen dhul hor leh oo gobolkaasi la isku haysto. Gobolkaas taariikhdiisa markaa fiirisid 120 sano ayuu labada wadanba ay isku haystaan, oo qolo walba qolada kale inta ay sheeganaysaa. Suudaaniyiinta maanta waxay sheegeen inay goobo hore la qabsadeen, laakiin markaa dhanka kale fiirisid, Abiy Axmed hadda ma rabo inuu dagaal Suudaan la galo. Hadda dagaalkiisu wuxuu ku wajahan yahay Tigreega. Wuxuu rabaa nooc oo reer magaalnimo ah ama isdabaalis oo kalentay inuu dagaalkaasi kaga gudbo, ama meelaha ay sheeganayaan marka ay qabsadeen kabacdi dagaalka Tigreegan uu ka dhamaado, inuu gobolkaasi ama gorgortan ku helo ama dagaal uu ku helo. Marka waa culays kalento soo wajahay. Haddii uu awooddiisi isugu geeyay inuu dagaalamana, waxay wax ka dhimi doontaa dagaalka uu kula jira Tigreega. Haddii awooddiisi isugu geeyay inuusan dhag jalo ku siinin waxay Suudaanta samaynaysana, waxay u keeni doontaa inuu marka hore Tigreega dagaalka uu kaga adkaado, kabacdina markaas kabacdi uu ka fikiro tallaabada labaad iyo Suudaan wixii uu ka qaadi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Khaalid Macalin ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho ku sugan, nala falanqaynaya Ethiopia iyo waxa ka jira. Barnaamijka Maracadasho ayaad weli daawanaysaa. Waad mahadsan tahay Ustaad. Adigaa madoona.